waxaan doonayaa dad iyo Soomaaliyeed inaan idin sheego maalmihii ugu dambeeyay aan halkan ka hadlo. Waxaa jirtay maalin aan idhi sagxaddan taaganahay oo aan dad Soomaaliyeed la hadlayay oo aan caloosheeda usoo xaaday oo aan ku idhi, iyagoo marka hore iga codsaday inaan la hadlo, inaan ku idhi wax badan ma haynana caawiya. Mushkiladaasi ma laha, de waxba la isweydiin karaa. Waxaan si la yaabay maalintii markaan sagxadda idhi, dad baa dabaaldegayba ka war. Waxay u dabaaldegeen Soomaaliya sagxaddii joogtay bay u dabaaldegeen. Earthquake baa dhacay maalintii dambe, earthquake. Sagxadda Soomaaliya joogtay wala dabaaldegayaa, waan yaabay. La wax isku qaban waaye, ilaa Soomaaliya wax weydiisanaysaan ahayne. Yaa, haddaan dadka Soomaaliyeed ee adduunka ku nool 20 million 20% of them ay min dollar bixiyaan, ayaan isiga 10 million baa la heli maaragtay, iyo wax ku dhow lacag baa la heli. Saasaan yaana meesha usoo fadhiisto. Dee wixii markaa jiray uun baan sheegay, ma wala dabaaldega, waan yaabay. Marka maanta waxaan idiin sheegayaa dad iyo Soomaaliyeed, waan ku soo horreysiinayaa, Ilaahay waa noo roon yahay, iyadoo ay runtu tahay inaan doorasho galay. Doorasho aada jiidjiidashadu sijiisa u badan tahay aan galo, haddana Ilaahay waa noo roon yahayo, ee waa nagaa weli wixii loo baahnaa bixinayna. Waxaad ogtihiin maaliyadda iyo siyaasaddu waa laba wada socda weyn. Hadday siyaasaddu baydhbaydhana dhaqaaluhu wax xumaanaya, haddii dhaqaaluhu adag yahay siyaasaddu way hagaagi kartaa hadduu dhaqaaluhu wanaagsan yahay. Marka intaa siyaasad laga shaqaynayo, runtii anagu waxaan ka shaqaynay in aqalku deganaado. Deganaanta qoysku waxa weeye mushaarada 30 million ee bil walba la bixinaya Muqdisho gelaya, yaa ee dadku ku tashanayaan, yaa ee askarigu halkiisa ku nagi yahay, ee qofkii shaqaalaysa oo shaqa tagay halkiisa ku nagi yahay. Yacni taasaa annaga naga go'an, yaa inay suurto gasho, yaa ilaa iyo dowlad cusub ka imaanayso inay suurto gasho. Waa bushaare weyaan taasi. Halka Ilaahay wax naga siiyeyna iyadoo adduunkii lacagii naga goostay, halka Ilaahay wax naga siiyeyna isaga og, yaa ciddii og, yaa og wax walbana systemkay ku jiraan. Yaa taasi horta waa taa weeye. Waxaan maraynaa waqti aan siyaasad ku jirro, Ilaahay siyaasadda ha inaga dejiyo oo hore ha inooga dhammaato. 4 sano iyo barh baan halkan joogay anigu, dad iyo Soomaaliyeed. 4 sano iyo barhkaa aan joogay, wax badan baa qabsoomay. Waxaan anigu keligay qabtayna kolaba ma odhanayo way tahay, ma aha, mana aha. Madaxda dowladdan baa qayb ka ah, wasiirada iyo wasaaradaha dowladda ayaa qayb ka ah, shaqaalaha ayaa qayb ka ah, waxa more importantly qayb ka ah dadka cashuurta bixiya oo aanan mahadooda dhammayn karin. Ilaahay baa mahad leh, ee ganacsatada ku jirto, ee shaqaaluhu ku jiro, ee qof walba isxilqaamay, yaa inuu waxay lagulaha bixiyo ayaa runtii qayb ka ah. Giddigoodba waan u mahadcelinayaa, khayrallaha siiyo. Halkaan maanta taaganahay, maalintaa aan halkan imi wax badan baa inaga sii ahaa. Anigu kelidee meelihii adduunkaas daalay, idinkuna waa ogtihi. Yaa halkaa maalinta aan joognay, waxaa wasaaradda maaliyaddu waxaa soo galayna wax yaroo kooban bay yahayba, wax yaree kooban ee soo galayna ka iman jiray wasaarada kale iyo NGO-ya kale iyo dad kale iyo lacag ha ururiya. Wasaaraddu waloo jirtaaba lacag bay gooni ururinaysay, NGO ayaa lacag ururin jiray, dad individualis ayaa lacag ururin jiray, qof walba contract buu haystay. Hadda wuxuu doono buu kuusoo tuuray. Yaab war wasaaraddii maaliyaddu maxay markaa ku meeyan tahay? Maxay qabanaysaa wasaaraddii maaliyaddu? Shaqadii ugu horreysay ee la qabtay taas ahayd, horena waan idin kala wada hadlay. Maanta aan joogno, qof aan wasaaradda maaliyadda ahayn oo wax qaban karaa ma jiro. Waxaanan uga mahadcelinaya wasaaradihi markii ba isxilqaamay, way kala horreeyeen wasaaradihii iyo wakaaladihii iyo NGO-yadii iyo yaa
sasudee injiyada qarkood ay dagaalna la galeen oo yiraahdeen anaga qotrak baan leenahay waxaan leenahay ya haddana adiyana diday way soo wada hanuunsadeen way igna garowsadeen qof wali wuxuu qaadiyay wasaaradda maaliyadda ayuu ku soo wareejiyay lacagahan marka la bixinayo maanta mushaarka lagu bixinaya kuwaas ayay ka mid tahay waxa aan nimay iyadoo aan system jirin ya oo gacanta wax lagu qaado systemku markaa bilow yahay baan nimay maanta wax la qaado iyo wax la bixiyo oo aan systemku ku jirin ma jiro ma isla maalintaas lagu soo print karayn lagu siin adduunkana waxaan ognahay anagu waan goosanay inay nala ogaadaan waxay soo galana ha nala ogaadaan haday foola timaado guda qarsi maa dhahay haddii taala nagu aaminayay ha nala ogaadaan ilan waa laylidan ogaada waxba lanaga qaado sirina meesha ma jirto maanta $100 bay soo galay halkaana way ku baxayaan cid waliba ha ogaado yaa madaxweynu ha ogaado prime ministerku ha ogaado imf ha ogaato dadka soomaaliyeed rabaan ha ogaadaan yaa waxayna soo galay ciday naga soo galeen iyo halkay tageen iyo meesha ku baxayaan ha laysla ogaado adiyana fidee mashruuc muxuu ahaa budgetka ee baarlamaanku ansixiyo ayaa annaga noo hogaan kaasaa dariiqa soconaa kaasaana nahagoona hogaamiya waxaan halkan nimi iyada oo aan systemkaasi dhisnayn oo aanu jirin ayaan halkan nimi maanta systemkaas ayaa jira waxaan nimi iyadoo shuruucda dalka lagu shaqeeya ay wada gaboobeen 2006-2007 waxaa maanta noo suura gashay waxaasoo dhan in la habeeyey oo la hagaajiyey oo dib loo qoray oo dib loo habeeyey oo adduunku nagala shaqeeyey ya ayaa nimi oo maanta ay falgal yihiin waa adduunka la falgaleen baa nimi weli wari qaar baa hadhay laakiin intoodii badnay ma kastama noqoto ama revenue ha noqoto ama khayraadka dhulka laga soo saaray ha noqoto ayaa nimi ya waxaa nimi iyada oo international community-gu wuxuu ina siiyaa yahay waxa la yidhaahdo technical assistance so capacity building waa ya mashruucaaga yar wax loo soo iibiyey computer iyo lagu soo iibiyo ayaa nimi ya 16 iyo wax in kaasoo wadanka dhana ayaa nimi ya hadii maanta ya waa tan maalin hore idin sheegay 1 billion lacag dhaba mashaariic oo la saxay baa jira qaarnaymka la saxay iyo qaarna la saxay doon now inaad khalad fahamtaan ma doonayo aan idin sharaxo 1 billion kaas ya inaad khalad la fahmo mashaariic weeyaan waa mashaariic biyo waa mashaariic tacliinta waa mashaariic tamarta waa mashaariic jidadka mashaariic dalka hore loogu mar waa horumarin weeyaan budget support ma kab miisaaniyadeed ma ya waa mashaariic marka mashruucu lacagtiisi iyo wixii lagu qaban lahaa wada socda eelka dad qodda lacagti waa la heli waa contract laas iyo heli eelka hadii la qodi waa lacagti la heli maayo marka hayeenaan u qaadanin lacag baa wadankii kusoo butaacday iyo meeday iyaynaan soo dhan kuma soo butaacin ya waa lacago layna siiyey oo laynagu siiyey inaan wax lagu qabto lacagahaasi waxay u yimaadeen waa 1 billion bay yihiin world bank oo keliya ayaa 1 billion gaaraya sanadkan markuu dhammaado 450 oo reeri waa la saxay inta kalena hadday socdaan la saxaya ya inta aan idin soo sheegay baana ayaana ku jirta caafimaadka kamida ya meelaha ku jirta muxuu ahaa plankeena ku jirta qorsheynteena ku jirta awlowiyaadkeena waa leenahay muhiimadka aan leenahay ayaa laga soo dheeganayaa markaas wasiiradii ku shaqulaha la iska saaraya ilaa ay ra'iisul wasaare iyo cabinetka la geeniya sidaasaa ay wax ku socdaano siyaasi waana wax dalka oo dhan now lacagaha ardiin sheegaya waxa weeyaan lacagaha national issue national kala yiraahdo marka world bank ee dadkaasi markay lacagaha ay wadannada siinayaan waxna waa wadankiina la siiyay gooni ahaan loo siiyay waxna waa wax idinka iyo wadan kale la wada siiyay oo wax isku keen xira ayaa la doonayaa in la geliyo taasi kuma jirta marka taasi iyadana gooni baan u hadli doonaa inta aan idin sheegay waxa weeye national allocation waxa la yiraahdo wadankeena gooni ahaan loo siiyay ayay tahay si aad ugu adeegato premier wallet kaliya taabo batanka bay ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso geli lacagta iyo faahfaahin kooban taabo next kadibna confirm ugu dambeyntiina geli mbinkaaga si aad u dhamayso iibsashada premier wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta